madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida madaxweyne mustafa maxamed cumar ayaa ururada mucaaradka ee deegaanka ka jira ku tilmaamay kuwa aan tartan iyo doorasho isu diyaarinin. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabadda bilowga mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale sheegay in ururada mucaaradka ayna dhaqdhaqaaqooda ka muuqan inta badan magaalooyinka deegaanka. Badi dalka Itoobiya ayaa doorashada ka qabsoontay marka laga reebo deegaanada Soomaalida Hareeriga iyo Tigrayga, kuwaasoo ay guddiga doorashooyinka dib u dhigeen muddo 2 bilood ah, waxaana la rajaynayaa in bisha Sebtembar ee deegaanadaasi ka qabsoonto doorasho. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.